madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee aan sharci haysan warbar gudoomiyaha 30 sano ku dhawaad aan cidi bedelino taw adigu war ana baqir hayste qir guurso war haystaa gudoomiyaha wadani waa la doortay dhawaan isaga waqtigiisii badan baa ka hadhay gudoomiyaha hore baarlamaanka gudoomiyaha hore wadani wari sharciyadu ma ogola markii uu murashax noqonayay sharciga qortay baarlamaanka ayaa sheegay waqti la galab murashaxnimada haddana murashaxan jirin oo qeyb sharci u qaatay cidina kuma qabsato haddana aanu magacaabo sharci ma haysatin waxa ila tahay saddex xisbi soo baxo ama kuwa cusub la ka dhiga ama kuwa hore dhaqaalaha aynu doorashada ku galayno waa qaybsan doonaa hadii alla yiraahdo in dhaqaalaha ka weyn ognahay ka qayb qaata wixii qaranku noo dhibo lahaynaa nala xisaabtoo baarlamaanka idinka tii u qaybiye wixii aad u dhigteen ee meel u goysanaatay arintaas waa doorashooyinka waa laga hayaa kuwii aan diyaar ku helno waa ku daraynaa laakiin haddii waxba noo dhiibin lacag doorashada waa qabta baasha dawaan ku tartamaynaay soo diyaar garoob aan leeyahay sharciyada ku galo doorasho ma jiraan waxa dowladda qaar ka tagay saddex xisbi oo kala galay sharci ma historian ma sharci baarag ma isgaray ma waqtigoodu u dhacay 10 sano ma xisbiyada doortaalay 10 sano waxa dadka loo furo xisbiyadu waa furay inaga oo sharciga furinay baarlamaan iyo xukuumadba guddiga aynu inagu dooranayna way furiso way hawlgelisay meesha certificate wasiis baarlamaan waxa cilaysan imka laba golatii taan waxa gusaan ma raaca xukuumadda adiga kan xukuum maxkamadda sare hadii la geeyo lagu noqonayo waa joogtaa iyada xukunta annagu maxkamadda iyo golo waxay soo gooyaan baan fulinaa kama hornimaado sidaa daraadeed wadada sharci baa lahayaa xisbiga taasi ku adagtay diidayo dee u dacwo hay-adaha ina kala saara laakiin furi ahaan anigu wadaan hayaa maalin walba waa la xisaabtansan taasaa diiday taasaa iyo qaar aanan galinba waa hal wajar laakiin kagaba leexanay sharciga taa sharci baan u arkaa xisbi ma maagelin midna ma diidani midna ma dhisaayo haddii loo dayn lahaa aniga saddexdii saqaniga aan qoonaan lahayn idinkaan ugu soo daayay la dhisay xisbada markay taasi inoo dhamaato doorashada sanqar la'aan iyo buuq la'aan haddii sharci lahayana dee la helana waa wanaagsan ma diido waxaanu garataa xisbiyada waxaynoo soo baxay saddex xisbi waxaanu doonaynaa inaynu ka gaarsiino muddada aad tidhaahdaan waxba lagu korina ma ogolin qaarkiin ee 2 sano horta qoladan mucaaradka ameer kaftana xisbigooda ugu dhaca waqtigoodii xisbiyada way naga dhaceen saddexdeena kuma faanka gudoomiyaashana qaar baas sano maraya xisbiga mucaaradka iyaga wuxuu wada saxaamay waxa naga dhacay waxay dhahaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee aan sharci haysan warbar gudoomiyaha 30 sano ku dhawaad aan cidi bedelino taw adigu war ana baqir hayste qir guurso war haystaa gudoomiyaha wadani waa la doortay dhawaan isaga waqtigiisii badan baa ka hadhay gudoomiyaha hore baarlamaanka gudoomiyaha hore wadani wari sharciyadu ma ogola markii uu murashax noqonayay sharciga qortay baarlamaanka ayaa sheegay waqti la galab murashaxnimada haddana murashaxan jirin oo qeyb sharci u qaatay cidina kuma qabsato haddana aanu magacaabo sharci ma haysatin walba calqa taala si aynu waxaan soo buran uga baxno doorashooyinkii cagtan saareen dhaqaalaheena dadkana waa la socotaa doorashooyinka waa la socotaa waxa ila tahay saddex xisbi soo baxo ama kuwa cusub la ka dhiga ama kuwa hore dhaqaalaha aynu doorashada ku galayno waa qaybsan doonaa hadii alla yiraahdo in dhaqaalaha ka weyn ognahay ka qayb qaata wixii qaranku noo dhibo lahaynaa nala xisaabtoo baarlamaanka idinka tii u qaybiye wixii aad u dhigteen ee meel u goysanaatay arintaas waa doorashooyinka waa laga hayaa kuwii aan diyaar ku helno waa ku daraynaa laakiin haddii waxba noo dhiibin lacag doorashada waa qabta baasha dawaan ku tartamaynaay soo diyaar garoob aan leeyahay taana